labadii toddobaad ee u dambeeyay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo mandaqada geeska Afrika saameyn weyn ku yeeshay. Tallaabooyinka abuuray xaaladda ka taagan mandaqada ayaa waxay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo diiradda saaray cidhifka geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii uu kulan u qabtay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, kaasi oo ka qabsamay magaalada Addis Ababa. Kulankaasi oo xukuumadda Soomaaliland ay ku sheegtay mid kadis ah isla markaasina aan qorshaysnayn, ayay xukuumadda Soomaaliland sheegtay in ra'iisul wasaaruhu uu ku soo bandhigay in mushkiladda ka dhex taagan Soomaaliland iyo Soomaaliya uu ka ergeeyay isla markaasina uu soo dhexgalo. Waxaana Soomaaliland ay sheegtay in labada dhinacba ay ogolaadeen arrintaasi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaaba kulley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantiin oo ta ugu weyn aad danaynaysaan ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayay. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu way sii macasalaamaynaysay, waa la sii arkayay, waa la sii bogaadinayay, waa la ballamayay. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegay. Madaxa Farmaajo markaas meeshu isagu yiro sidaasuu isaguna ku yimi. Sidaasay isku arkeen, warkaasuna intaas buu ku kooban yahay oo aan. Kadibna curashadii xiisadda siyaasadeed ayaa ka bilaabantay gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kadib dhawaa ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo. Dhawaaqaasi oo ku aadanaa inuu raaligelin ka bixinayo dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii iyo xasuuqii ay geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa loo baahan yahay garowsha loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo. Wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno, macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. Inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheenaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno. Taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaar ka sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataa. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Intii ay socotay hadalhaynta, dhawaaqa Farmaajo ayaa mar kale waxaa ruxmay jawiga shucuubta Soomaaliland, kadib markii war lama filaan ah oo warbaahintu shaacisay xilli goorsheegtu ay ku siineed 12-kii habeenimo. Warkaasi oo sheegaya in ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Farmaajo ay ku soo fool yihiin magaalada Hargeysa. Sooraha siyaasadeed iyo dareenka shacabiga Soomaaliland ayaa noqday mid cidka isku shareeray, iyada oo xaaladdu ay sii cuslaatay kadib markii guddoomiyaha golaha guurtidu uu iftiimiyey xaqiiqooyinka damaca Abiy Ahmed Cali uu ku doonayo in uu Farmaajo ku keeno magaalada Hargeysa kana soo dejiyo dhabaha diyaaradaha ee Ciqaal. Farmaajo la soo wada yaa soo wadee baas wadiin la isalidkuba haddii uu yidhi dhinka kan Itoobiya haysta waad moodo hadda inaan uu madaxa qaran booda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad mooda haddii laa waa keenaya xamar ma soo dhaweynino loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibadda ka qayliyey. Haddana madaxweynuhu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda oo arrimanaya anigoo aan wada socono. War in laysa lakuba saa moodeen ma inagu waxa weeye waar ku soo dhaweyn mayno Abiy Axmedna waxaan leenahay ama kaagii iyo yaabkii shacabiga Soomaaliland soo food saaray waxaa u raacday aamusnaanta madaxweyne Biixi ee arrinta imaanshaha Farmaajo,
oo hadda ka hor biixi uu ahaa madaxweyne aan shan kabara ka soo gaarin wararka farmaajo iyo weerarada dhaliisha ah ee uu soo jeedinayo. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, waxa isbedelay jawigii adka ee ka tagnaa gudaha Soomaaliland kadib markii ay xukuumadda Soomaaliland waraaq u dirtay ra'iisul wasaare Abay, kaasi oo ay ku dalbatay inaanay suurtagal ahayn in uu yimaado madaxweyne farmaajo Soomaaliland balse ay Soomaaliland soo dhaweynayso haddiiba ra'iisul wasaare Abay uu keligii Soomaaliland soo booqanayo. Waxaana taasi raacday jawaabtii madaxweyne Biixi uu siiyey labada golay oo uu ku tilmaamay inaanay ahayn suurtagal in madaxweyne farmaajo uu diida Soomaaliland jiritaankeeda uu ka soo dego magaalada Hargeysa. Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliland Hargeysa ma hayn, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi talaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raal gelin bandi, laakiin wuxuu ku dayay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa oo sideebuu ku imanayaa la isku diiday, sideebuu ku imanayaa xeerarka caalamiga ah, cirfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay. Waxaa soo dembiya aan garee ayaa dadku waxaa u geystay weliba oranaya anigoo madaxweynihiina goboladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanayaa macluu soo wada soo intaa maaha oo taa meynu aqbalaynaa maya maya. Inkasta oo aan la ogeyn sida ay damacsan yihiin Abay iyo Farmaajo, haddana waxaa dhawaaqa madaxweyne Biixi kadib dalka soo gaaray wafdi culus oo Itoobiyaan ah oo loo maleynayo in ay daba socdaan diidmadii madaxweyne Biixi ee imaanshaha madaxweyne Farmaajo. Haddaba isweydiinta ayaa maxay tahay danta ugu weyn ee ra'iisul wasaare Abay ku kalifaysa imaanshaha magaalada Hargeysa ee uu ku doonayo in madaxweyne Farmaajo yimaado? Warbaahinta Geeska Afrika ayaa waxay arrintaasi uga faallowdeen siyaabo kala duwan, iyaga oo qaarkood sheegaya in arrintani ay tahay mid ay si weyn uga wada hadleen isla markaasina ay iska kaashanayaan dowladda Itoobiya iyo waddanka Imaaraadka Carabta, isla markaasina ay ku doonayaan in siyaasadda mandaqada geeska ay sida ay doonayaan u wadaan, maadaama ra'iisul wasaare Abay uu yahay nin aaminsan Soomaaliya binnimadeeda isla markaasina aan ogolayn in Soomaaliya ay kala godo. Warbaahinta qaarkeed ayaa iftiiminaysa in ra'iisul wasaare Abay uu hore ugu guuleystay abaalmarinta Nobel Prize ee nabadda in uu doonayo sidii uu sii xoojin lahaa tallaabadaasi uu hore ugu guuleystay isla markaasina uu u noqon lahaa nin wax weyn ka bedelay mandaqada siyaasadda Geeska Afrika. Ha yeeshee, warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in arrintu ay sidaasi ka duwan tahay. Imaanshaha la doonayo in Farmaajo uu Soomaaliland yimaada ay tahay mid sidaasi ka duwan oo tilmaamaysa in danta ugu weyn ay tahay sidii Farmaajo uu ugu saxiixi lahaa qaybo ka mid ah biyaha badda ee Soomaaliland oo Itoobiya baahi weyn u qabto, isla markaasina uu Abay hore u sheegay inaanay suurtagal ahayn in Itoobiya ay ahaato dal bilaabada. Sidoo kale, waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho uu madaxweyne Farmaajo kaga dhawaaqay sharciga doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya, isla markaasina uu tilmaamay in laga bilaabo caawa ay noqon doonto Soomaaliya dowlad dimuqraadiya oo hab dimuqraadiya wax loogu soo dooran doono. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87-aad farqada koowaad iyo farqada labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 99-aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqada guddoomiyaha golaha shacabka baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo ogolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxiixo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib la idinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laidiin soo geliyey in golaha shacabka, aqalka sare labadaba, iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno
إن أت كعند كوكبستان أودينا أت وعديسان حزب أدونيسان يا شخص أدونيسان وحندونينا دور شدنا إيه نقطة دور شدنا بدأ أو حلالة أو ضد كورن أيوسي ميهين محاي علي ومركي جوه الرئيسي كنت صنعه كبعد أودينا كعند اللوس عليه وحال ذي كربا أو كلية إن إذن كوراليا أدورتان إدى عربتان وقتي علادة إسجيجيتك إيسرحيها شرعيغان أو صحيحي فرماتشو أيا أحمد أوديغان شرعيغا دوروشوينكا هير فدرال وحانو كسو بيغميا حلي دوروشوينكا سومالي لان لبادي سندود إي أودن بيهي أو هريي موران إيا خلاف فرابدان أو أوبادنا حقا حبنها كوميشنكا دوروشوينكا أو أي إسكو توتورين أما با أي إسكو أفكران وايين حسبيادا إيا حكومة دا سومالي لان تاسي أو سببتي إن تيرابا دور چير أي ميدوغا يوروب أو آه دولدها ديغدا بيحيا إيا سومالي لان كتاكو ليا لنا دوروشوينكو أي إساقا دبقادين يمادين سومالي لان هاي إشي آخركي أي كودن بيسي إن حكومة دا سومالي لان أي أدرتو فرين إنه احترامان شروع دا إيه دستور كالسومالي لان إسلام مركاسين آني أهين وحلا دافي كارو ولو أي جوابتو دو أهيد إنه احتراميان أو أي دوريان أي حدنا ددكو إنتا بدان وحا أي تلمامان إن أرنتاسي أي تهي متساكتي حكومة دا إيه حسبية دا معارض كاه إن أي موچيان مصير غرانيمو أو بدبادين أيا سومد دي إيه أستانتي أي جمهورية داني كغدو ونيد قودة هامبا دولة داسي إيا ودن كاسي سوماليا أو أهيد دورشة ديمقراطية إسلام مركاسينا تن إميكا أي وحيد حيدان أيان دل كاسي سوماليا إفرماتشا أو سحيحي علي خليف قليل وهو رئيس الوزارة وقصو نقضي سوماليا وحا وكمدي هاي سياسيين تبوغتي حادر كان تابعصان سومالي لان إسلام مركاسينا فكر كيسي عركتيدي إسا أسو جيدي إن سومالي لان أي وحلي يشان إساق إيا برشادة أمتاليا كدي مركي أي دولدي مدحوين سيلانيو أي هشيس لسحي حاطي مامولكي وحلي قاسي هو قاميها كاها إي خاطمو هاي يشي دولد مدحوين بيحي أيان أرنتاسي وحدغ دغاقة كموشين وحانا أو بلابي علي خليف كليد أرنتا اللو يغانو تبليغ سياسة وكوسو بندقة يو إن ولي أي دنين أيان سيدي أرنتاسي لو سي أنبقادي لها هاي يشي أي سياسيين تأي حكومة سومالي لاندقها كفريستين دواق حالي كسو يري أيا وحاو إفتيمين أيا إن أي حالد دا منطقة دا إي سياسة دا إي إسبدليسة أي تهي mid Soomaaliland saameyn weyn ku yeelan karta marka la eego cabashada bulshada gobolada bariga oo uu sheegay in 180 hadda ka hor ay ahaayeen Soomaaliland balse ay adag tahay in maanta bulshadaasi laga soo helo 110 taabacsan Soomaaliland arintan geeska Afrika oo hadda maalmo dhaweeytana magaalada aad looga hadlay Prime Minister ka Ethiopia iyo madaxweynaha Soomaaliya argeysa imanaya madaxweynuhuna waa ka hadlay kullay intii aanu waan dhageystay khudbadiisa uu mayahay aniga waxa igu muuqata ama jeclaada ama jeclaanina aan ku celiyo ama jeclaada ama jeclaanina ورخص بين قطها الصومالية إنه وضع هذا اللي يعلنه لكن هل كدوليتك انت نستاقو ينكدو بدوبين يا واحد رئيسنا دي ورماها تاسو يا يا ورهد وحي وقتها إماراتك هي إيتوبيا استراتيجي أي ودليهين هنا يربان جيسك أفريكا هنا يكون بطان وربلين تينو الصومالي دا إسرح ريحيني أما إيتوبيا مرنا أين الله وعدو قيقة كواد مرنا اللوكال ديريني وروي أرنتم مانتا ميشي مرايسا استراتيجيغا إماراتك بالتكلالي أبوظبي هي إيتوبيا أي وضان وركمجل جلن كرنو هو هاني سما أخري كرنو أرنتاسو تلاي أباهم تاي warsuga sugan inaynu hayna inuu baahanay yaa inuu tol siyaasadeed taad ku jabi lahaydeen jirteedii baana la yidiin dhigay maxay tahay taasu haddii imaaraadka iyo Itoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya
أي قعن سيان إثيوبيا هي إمارات هو حيدون يان ريسورسز كا أما إسلام نمربتي أو ثقة يحبان وشيء دور الشدي نوفمبر بعدي لبكون يتضبي التبنكي قياس ديدا أقول كي بس ديت ندد كتقول كا كنول سومالي لام بير ربيان أما وشن شيرين ما أنت 10% كما هينو لا يحرسي يا رما علوسنا وكوضا هذلي لكن most unfortunately رما هن ديمقراطية دائية ولا هو كان عينو شيك شيك نو وربال بهاشي هل لقى سود ديقو او بل امدا هلك شوكتا اي دول كان او دالتاي اي دن تودن السومال لا نواركا محاي النقطي ان واحد لقى يستلواي يا كتوابي كرا قدي ما حد أفر سنوذ الشغينين وحلا لو حان سكدي دناه مجرته بشي جون السنة كي هرنا صدح يا طبعاً قضب بهشيس كورك أها وابسيب البلادين نلبى الله باتن قضب بانو كدقناي واسكرا عناي واوض الصحيح عناي دلائي وحي كدع عضي وحان مغلي تيري dadka qaar kood ba meed kooda xanfalay la tagtaa waxaan u maleeynayaa heshiiskayaga xanfalay ba la tagtay hadda waxaadna ogaataan oo aan waqti dheer noqon doonin dadkan idinka oo idin ma sugayo dantooda iyo warkeen aan ahayn uma hayo waa ku dheeraaday ninka dheer buubaysiye sheekooyinkayga aan halka waxa May 2017kii baa ugu horeysay mar aanu hargeysan nimaadno taanu khaatumannahay hotelkaas waxaanu degnay nala dejiyey ambassador in oday oo Cabdi Ciise la yiraahdo waxayna yaashay baabuurka ugu wada jiray oday oo aad u fiican yaa baabuur loo soo diray go'do waxaan war magaalada Hegeel wiil aan adeer u ahaay oo laas aan u jooga yiri telefoon ii soo gal telefoon aan laas aanood laga helay Abdi baanu israacnay suuqa saan tagnay meel dukaan aan soo taagay baabuurkan ka degay nin cadaysita yaa igu yiri salaamu calaykum calaykum assalaam ورسو على خليفة متيد ها عضي قيبو الدقاء هذا يركو ورطي سلك يصور لابا هذا يرو أرهن علوس و تاريخي هذا عن تكو هايساني هذا يرو سمريالو وانين عضي سيدا و كل شلين اما لابا كنو شلين وحاو وحكو قضي آي ورعقلق اي حكمت دا دادكو اي شعب كليهين اي مالين والبعان اركو dalinyaro odayaal culimaa u diin barbalqulyahan siyaasiinta ah wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in arinta ugu weyn ee hadaba abay ugu dan leeyahay ay tahay in doorashooyinka la filayo ee Soomaaliya ay ka qabsoomaan ay noqoto mid guud ahaanba ka dhacda dhulkii la isku oolan jiray Soomaaliya oo Soomaaliland ay ka mid tahay waxaana la filayaa in diirada ay saaraan gobollada bariga ee Soomaaliland sida Sanaag, Sool iyo Buurhoodle sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ballantu tahay in Imaaraadka iyo Itoobiya ay hubeeyaan dawladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya ka tarisa ee horjoogaha ka yahay farmaajo si markaasi uu awood dawladeed ugu muquuniyo Soomaaliland